بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود وهذا معد كعلم تكنولوجي إنستيود إلى قبرت علم جاي سي تي جاي أكونتي كأكو بحال وقضى الصومالية. ألا أبو حشرة دي لسعودية أنا وشافي أحمد عانين إن شاء الله كراش كورس كي هراين جيميل خصوصي جاني أي ما تروح عندك دونا يوتيوب بين عندك دونا ده على خلدي كو واحد بدل إن شاء الله وقصة بين دونا هدي ألا يده هدو واحد ألك دونا جيميل كان صوص مثلا قاب كبين يوتيوب قناة قصة مثلا كرنا وطبعا خلينا نقول دونا جيميل كنا من لين زين إن جيميل خشيت يا كحرنا وين الدمار خلي إيميل هسه طبعا صارق ناي وصو استعمال عبد القادر أحمد باسورد كي بيودين دونا عبد القادر أحمد ونقولين دونا دونا حلينا هاي باسورد كا انتر باند بدنا لها هاي وحدا طب كده هي يداش بورك بيديارين وحكو حرنا تو فاكتور اتنتيكيشن كود باكو حرنا مركا موبايل كي وحكو صادري أم هاي كود بو موبايل كي صادري يا marka aan eegi doona code ka uu ku soo diro dibeedna insha Allah waan gelin doona marka way hay code ki wayno soo diray waan gelin doona marka code ki code ku wuxuu yahay 91 waan garanayna ardaydi caadi ka hor soo daato garanay waa two factor authentication code ki waan gelin doona gudahi ayaan gudbi doona marka uu is xaqiijinaya meesha joogtis sheeg profile phone number will identification ma ku soo diri doonaa marka waxaan leenahay 6371020 waxaan leenahay code ka soo dir taa xaqiiqin iyo verify buu sameynayaa ka waxaan soo diray ka waxaan soo diray minka 8792 ID7 marka kada account-kiina waa verify garoobay oo marka doono verify ku weydiin kara marka soo ku weydiin kara ka imiga verify xil halkan ugu weydiyay maadaama shaki yar galay markaan account-ka aan dhowr jeer u soo dirdiray markuu shaki yar buu galay ka verify garoobay hadda waa kan email-kiina ku jirnaa aan ku jirnaa email-kiina hore soo sabeenay abdulqadir ahmed @gmail.com ku jirnaa marka way aan maanta igi doona marka insha Allah qabke YouTube kanaal kan loo sameeysto arumar hoostaan u furo ha ku furnaadeeso halkan tag deena YouTube ka gal waxa sign in ku dhufo alqay ku taal sign in YouTube ka imka cidii waa cidla cid ma joogto ama waxa weeyaan hadda waxa si automatic ah u gal aragtaa Abdiqaadir Axmed halkaas sare sign in tii aan ku dhuftay Abdiqaadir Axmed oo laakiin waxa tan loo ka sameeyay Abdiqaadir Axmed ma jiro way wa kanaal cusub waxana waa randomly wanaa si aan xulasho lahayn bay randomly waalayni create channel no same hadaan channel ka maxaa ka soo muuqdo magaca channel waxaan channel ku noqon doonaa magac lagu raayn doona waa duca qabe channel waxa la hadal ka dhigay xitaa meesha channel ka waxa ka soo muuqanaya sheegisa inta markii raax leenahay create channel ka samee sawirkan waa dii kasta labadaba sawirka la xagga dambe ka bedeli karnaa waa isku mid kanaalkii waa la sameeyay oo kan kanaalkii wax video la soo geli ma jirto wax playlist iyo journalist ma laha discuss ma laha about ma laha waxba ma laha xilligi join ka halka wax laga arkaa xilligi la sameeyay la join gali waa kooda tii bisha oo soo ku galatan waa xilligi kanaal laga sameeyay gmail ka waa kooda tii bisha oo laba kun iyo kooda oo maanta marka saayiraahdo qodob kubad ee ugu horeeyay sidii doono magaca duca qaba janal magacii janal khani qaatay waxaan isleeyay doonaa kale qaabka muuqaal loo soo geliyo aan duu baahnaa hadda muuqaal soo gelin waxaan ku dhufan doonaa ishaayir ee koonaha calaynahay ku dhufu calayn upload videos upload waxaan sawir ahno wax yar buu qaadanayaa waxaan igiin doonaa meeshii aan ka soo doornaa calaynay continue ka soco calaynay upload file falki soo doono hadda fil yar yar baan soo dooranayaa waqti yar ku soo istamaysmayo waxaan meelkaasi waxaan malaynay wax yar weeye muddo yar buu ino qaadanayaa inta uu ku soo soconay wax badan laakiin isleegi doonaa inta halkan waa title halkan waa description kiyo waxaan ka fariin ka bixin halina soo ahaan ee halka waxa 95 process ka 95 umray ee halka hoos baan soo digayaa imiga waxaan ku jiraa detail isa 14 qodob aad baan ku sharxayaa detail baan ku jiraa title gimi khasta maayso description ku saabsan title kana sheegi doonta marka hoos baan soo digayaa marka halkan waa thumbnail ki
كواح تامل آد بوفي عين لصانست آد بوفي عين هايو ووحا سوريقلي دسكوين سوشي تان مقال كاي قالون كانو كلا هادا تامل ونو سميي سيد تامل اللو سميي إمر أن أدي سود تانش على حي لكن هادا تامل لير بانسي وفريا ميران كاس أطوي استعمال اللو سميي تهل كان فرو وحا انت بدان استعمال canva.com وانو كاسا انت بدان آدي آدو استعمال canva وان بيل آدي آدو العالمية وكان قاسي بقرر تلحان يوتيوب كالتامل هو صور كان دول صار لما كالتامل كان نسميي آنو استعمالي لفتكي سال كان استعمال في لأي يوتيوب تابناي قوسو بوديا و فري ولي باه فري فري بان لين هاي وديك لقار العاق وميرم أصوي مع بحية kaw suugi doona inta soo baxay hadda taa muqaalada dhan waxaan waa sticker yar yar waa sameyn karnaa waan sameyn karnaa waxaan dhan ka waxaan sameynaynaa hadda inaan thumbnail suka sameyno ka thumbnail achieve u barnaamijka ku sameyn aad u achieve runtii waqti baan ku qaadan bixin ayaad runtii ku sameysan kartaa bal hadda waxaan sameyn doonaa mid ka mid ah soo qaadan doonaa oo runtii inaan faacay marka la eego kana kala tarahan dhawr kliksi waa lagu sameynayaa free baad ku isticmaalaysaa muddo dheer ayaad free ku isticmaalaysaa marka halkaas sawirkan iska saari doona halina delete sawirkaaga beddel gelinaysa aniga sawirkan leeyahay ugu jira maadaama aan karwarkan aad u isticmaalo sawirradii muqaaladaan door aan leeyahay ku jira marka aan soo qaadi karaa toohano kale aan soo qaadi karaa kan oo kale aan dhigay ajirka waan xusuustaa halka dhig استيل كاتين سو سو قاطا ولكن هذا نوع في عمايو راح ينام في عكرا السوق كان اوكي كليكسي كان هذا نوع فعية استيل كيسة كان بوجن يبر كليكسي بوجن اللي تسكده هذا واحد ده صور كيسو جل حدين انه ميلو صور جاي نوبا هن صوركو ميلو جل حلين هل كان تك حلين السوق ما كان ده صور حتى قريبا مقارن يبر كليكسي هو سوتشي اوكا هاي صور كسي في عن بالو اركا اوكا صور كسي في عن ايا لو اركا اوكا انت هم سنة تهلقا حقور دون ديب لوما كورس ديب لوما عفوا ديب لوما كورس اوكا انت هم سنة تهلقا حقور دون هل كان نوحي معلومات صراحة لنا هاي start date ka wa September baan leeyahay September baad macluumaadka kale detail ka badalka qoraysa marka faafaynta inta marka sameeyo wax la download garee ka sumada kala duwan waxaad ku darsaa png mise jpg mise pdf ka dhigaysa mise mp4 ba ka dhigaysa mise gif ba ka soo diyaarino course dan oo intii crash course ah waan asli igdoona kan fasalaysa waxa ku dhigana jpg download baan leenahay tubowal download garaynaya waxaad aragtaa hadda in la download gareeyay oo la dejiyay ayaad aragtaa marka in la dejiyo la download gareeyay ayaad marka aragtaa sawirka nu sameeyay hadaba waa la dejiyay waxaan soo leeyahay kii la dejiyay hadaba soo dejiyo aan ku soo halkan ka xidho ka taamna la qaysaa inaad muuqaalka mid ka mid ah ka doorato xalayna ma ku dhufo halkan tii xalayna account ku sheegay inaad verify galay xalayna verify bal verify galay ka number ku inuu soo diri doona code ayuu number ku soo diri doona code oo uu sheegayo number ku inuu verify gareysan yahay marka dhowr jeer buu ku celinaya verify ga marka xalayna halka waxaan joognaa wadan kale joogo Soomaaliya ayaa salaaha wakan number kan ka gelina saraha xalan 6 6 3 7 1 0 20 60 malle get code balle code ka gel code ka hel kaayman ka code lix dhijida ayaa soo dhacay hadda oo in sugi doona saqadis inaan maqlaysan ma jecelahay oo youtube waxaan wax weeya waa 34 waa 73 waa 43 ka zabna tan kale nahay gudbi waxa account-kan marka waa maxay account-kaagu hadda account-ku waa verify groupay waa inoo verify gariye marka dib aan ugu noqonayaa hadaba meesha
arkii dibaan ugu noqonayaa haddaadan saa soo doortay ka warrama close yar ku yar celi runtii actionkaasaan weli fulin laakiin in yar refresh kareen refresh martaan sameeyna reload waxay naga lumi maayaan dibay nuugi doonaa laakiin waxay naga lumi maayaan muuqaalkii inuu upload halkii uu qabilaabi doonaa aan ku dhufay dib soo doorto waa ka muuqaalkii muuqaalkii uu dhamaaday sidii uu dhamaaday iyo ama soo bilaabay halkan u fiirsado uploadingka haddu dhamaystiraya kaana wixii aan ku qornay tan ku qoreynaa waxaan leenahay horos diploma ahwaan tan leeyahay halka waxaan leenahay upload imika sawirku aqbalayaa waxaan leenahay tagida downloadka halkii hadda soo sameyna waa ka ku dhufo dadaxta open halka sawirka dushiisa soo fuulaysa waa runtii mid leeg oo branchka ku sameynaya mid leeg inuu ku sameeyo kala waxaan doonayaa inaan mar crash course iyo shaqo soo jaray course dhamaystiran halkan waa meesha muhiimka ah ka mid ah in playlist aad u samayso muuqaalkaad gelinayso marka hadda playlist-ii inoo ma samaysanaa oo aan ku dhufanno wax playlist-ii no playlist available ka hadan leenahay mid sameeyo waxaan u bixinaa playlist-iga tusaale waxaan u bixinaa tusaale ahaan playlist-iga title-kiisa waxaan leenahay Photoshop kale tusaale Photoshop diploma course le tusaale diploma course visibility ayaa hadda weyn soo samaysay diploma course weyn soo samaysay waxaan leenahay sax garee doon okay ka playlist-iga diploma course ayuu gelayaa marka goos soo soco meel ugu misan qana kamida in laba qodob ka fahanto wax weeyaan caruurta ma daawanaysa muuqaalkaaga mise daawan mise haddii yes jiraado caqabad weyn ba ka soo jeesay video waagu ma yeelanayo wax la yaqaanay YouTube lagama yaabo inuu yeesho wax la yaqaanay YouTube-ka in laga dhiibto wax la yaqaano comment ma laga yelimay waayo iyo wax la yaqaana content timer for Chris contact-iga hadii laga dhigo Chris hadii laga dhigo lagama dhiiban karo wax loo yaqaano comment laga dhiiban may marka ka noo kadig markasta kaas inoo hadoornaato each ka full restriction each ka noo ku doornaato more shows halka wax badan ma ku jira ku dhufo meesha ugu qaalisan ba ku jirtay loo yaqaan hoos aan soo dego iyo kaadi aan hoos u dego tag wa meesha ugu muhiimsan in muuqaalkaaga la soo helo oo qof ku search gareen muxuu ku baaray aan wax leeyahay wax ku baaraya diploma course af Somali waxaa taa abdullahi qara koma oo faasila luqad carabiga waxaan karo oran kara dhowr baa la sii sheegtaa wax wal dooniyo wax qofku saa ku baaro in la helo waxaan karo leenahay waxaan kale geliya toolahan waxaan karo leeyahay asharo accounting waka inta waxa soo sameeyna host ban soo digiya way host ban soo digiya inta wax kale ka bedeli bayna surround ka aya waan tigi doonaa video element halka taalo istiqbaas ka dhaafay waxa inuu sheegmiso sheekinkaasi wax muhiim ah ku sheegaysaayo inuu copyright leeyin kale hadda waxa inuu no issue fuu wax copyright aanu helay ma jirto fiisibida tiga tiisa soo soo muuqanay ma private ba ma unlisted ba public ba halka marka waxaan visibility-ga waxaan ka dooran doonaa private iyo unlisted iyo public saddexda aad baa loo isticmaalaa hadda waxaan ka dhigan doonaa public unlisted waxa la isticmaalaa marka doonso in muuqaalka cidii linkiga aan loo diraayo aragto marna private-ka waxa la isticmaalaa security aad sareeya loo isticmaalaa oo si aad ugu arkiso ayaad isticmaalaysa kartaa marka waxaan idinka leeyahay public isku dhaha arkaan wax kale meesha kama qabanayo publish baan leeyahay ka waa la daabacayaa waa lagu bishil gareynayaa kelus ma iskareen muuqaal kor waa kan draft weeyaan wakii hore aniga go'ay wakii hore draft ka ahaa waa ka macluumaad ka soo cid daawad ma jirto cid kuwanti ka bixisa ma jirto cid laay gareysa ma jirto wax restriction xannibaad u saaray ma jirto visibility soo public tan dashboard ki si imaado waan la ku dhufano waan raajo journal waka halka muuqaal ba ku jira afwan an kan meesha dibu noqono aad tigi doonaa meeshii
waxaa laba fartaa sekin buu yaalaa hadan fiidiyo iska tago cidda wata majto halbili listi baa inoo sameysan oo loo yaqaano maxay diploma course oo maaragtaa cidda wata majto marka waxa marka aad isu doonaa customize channel general qaab loo wax badan loogu bidayo statistics-kiisa marka customize channel waxaan saw tagno halkan aan tagno customize channel ayaan ku dhuftay daaqadan buu furayaa close-ka dhe waxaan xor doonaa dashboard-ka waxaad kala socon doontaa xaaladda marba subscriber-iska contact-igana waxaad ka heli kartaa waxa kugu jira ee fiidiyowga kugu jira kuwa kuu qarsoon waxaaba playlist-yada haysato halkii aad ka samayn kartaa playlist-yo cusub wax badanba meeshan lagaga kordhin karaa analysing-ka meeshan lagala socdaa cidda ka daawatay da-dooda mobilidaysitaan waxaasoo dhan audience-ga halkan waxaa ka dhigi kartaa maxay inta uu jiray lifetime-ka inta uu jiray maadaama iminka maalinta qoratayba lifetime-ka inta uu jiray marka audience-ga cidda audience-ga ku ahi maadaama uu maran yahay waxa uu maran yihiin comments-ka halkan nagala socdaa tan ishaan ku dhufano ishaar baa la iska balaasaa meeshaar ku dhufo kale uska dhee markana la ku dhufo halkan waxa ku imanaya wax laadi wixii comment-i ligaadibti marka lacagta lagu xidhanayo aad buu fuduu yahay waxaan ku dhufan doonaa administration ay ku taalo Monetization wuxuu sheegayaa in aanu YouTube partner programs of affirming your current location Somalia meeshan aad joogto Somalia ay tahay madan address aanay lahayn kuma shaqeeyo YouTube partner program waxa uu iska bedeli karnaa sayn uu aragno bal isbedelka dhacaya iyo waxa la iga rabo qaybta hadan iska bedelo dhay meesha aan joogo talaha haway Algeria sifan leh qas halka isbedel saata yirba suuya waka inta la iga rabo waa intan waxa in subscribe kan maxay soo gaadho ku subscribe inad maxay soo gaadho public watch hours 4000 public watch hours afar kun oo saacado oo daawashan lagu daawado intaas un baa la qaraba wax eligible if you have active strict yani waxa nibaadi aanay ku saarnay oo waad waafaqsantahay sharciga marka waxa ku sheegay notify me ayaad oran kartaa oo meesha inaad furtay admin notify me UBC when I am eligible markan u qalmo ina ku xidho YouTube partner program ka Google AdSense ina ku xidho marka ay ogeysiyo condition key aan buuxiyo ama halka wal riixa way fiican tahay marka hadduu soo qoray anaga ku soo diri doona waa ka we will send you an email when you are eligible to apply marka inaad apply gareyso markay gaadho meesha aad markay gaadho ama labadan qabood marka soo buuxiso anaga email ku soo direyna marka halkan waa lagu jiyaa waaye inta markan isla aragnay customization oo kale waa kan sabana waxa ku jira waxyaabo muhiim ah ku jira hadda aragtaan iminka kale waxyaabo ku jira ugu muhiimsan waxa kamid oo kale waxa loo yaqaano banding wuxuu yahay muuqaal ama sawir samaynaya halka video dhexdiisa oo leh ama barta koonisa oo leh ee la soo gelshada halkan watermark baa halkan kasoo gashan kartaa video watermark saas kasoo gashan kartaa wax badan meeshan laga qabtaa marka macluumaadkaaga iyo description kaaga iyo linkiyada ayaa button dhigdhigi kartaa emailadaada kala duwan Facebook page-ka halkan dhigdhigi kartaa marka waxaan filayaa inaan isla fahanay YouTube kanaalka habka uu shaqeeyo raasmi ku jiro insha Allah wa maasintii wa salaamu alaykum wa rahmatullah